mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka bini'aadamka ahi uu ku riyoodo waa guurkiisa. Dabcan, dadka intooda badan waxay doonayaan inay nolol sameeyaan, laakiin waxa lagu kala duwan yahay cidda ay tahay in nolosha lala sameeyo. Qaar badan ayaa fursad u hela inay nolol la sameeyaan qof uu jacaylka la dhexeeyo. Bal marka nala eeg wiilkan Soomaaliyeed oo isagoo aroos ah xafladda arooskiisa ku ilmeynaya jacayl uu u qabo xaaskiisa cusub daraaddeed. Dhegayste, daawade, adigu ma la ilmayn lahayd jacayl? Masu kugu dhacday arrintan oo kale hadda ka hor? Jawaabtaadu waa muhiim. Hoos noogu reeb fariintaada. Mahadsanid.